halkana waa hooyga uu muqdisho ka degan yahay la taliyaha dhinaca ciidamada ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ee general gafo waxa ka soconaya ama taala buuga tacsiida allah u naxariistay ugaaska guud ee beesha marursade ugaas abdullahi ugaas xaashi ugaas farcade oo dhawaan ku geeriyooday dalka dibadiisa masuuliyiin kala duwan ayaa halkan soo gaaray waxa gorro halkan soo gaaray ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya sida weyn loo soo shaqeeyay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ra'iisul wasaare xasan cali khayre iyo masuuliyiin kala duwan ayaa halkan soo gaartay iyadoo ra'iisul wasaare xasan cali khayre uu ka mid yahay masuuliyiinta doonaysa inay saxiixaan buuga tacsiida allah u naxariistay ugaaskii guud ee beesha marursade allah u naxariistay ugaas abdullahi ugaas xaashi ugaas farcade waxaana halkan salaan la dulmaray dadkii halkan ku sugnaa iyadoo lagu waday in halkan ay soo gaaraan masuuliyiin kala duwan ee ka tirsan dowladda federaalka ama goleyaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxaa halkan ku sugan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo goobta soo gaaray waxaa hadda lagu wadaa isla markaana la doonayaa in uu soo galo isla markaana soo dhaweynta qabanqaabadii soo dhaweyntiisa goobtan ka socoto ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xamse cabdi bare oo isna goobtan lagu wado in uu soo gaaro waxaan si toos ina soo socodsiin doonaa buugga tacsiida halkan taalla mas-uuliyiinta kala duwan ay soo gaari doonta iyo sida xalku yahana Soomaali Shabeelle TV Muqdisho internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah